وفدي كسر على دولة العراق وهو جامين يوم دحوينا كحجين كتلك العراق وسوقاري حروت بلاه شعب كأي مقالة مغديشو قدوميها حزب جوداني عبد الرحمن عرو أو قاري بس أكود قي دوكسي جابودين كأي دمذا بليديك مناسبة لجوما موسى إذا نقول دي كذن كوادا عيدا كبدا سوماليا أو لجو قبتي مقالة مغديشو مقالة بور منا وحال وسود ويقدومي كحجين كحزب كلمية يوم دحوينا كحجين كسومالي لا تلس كلانتا سعودال كسومالي لا نو شاعسي كوان كما تنبيس او كو آدان ساري تدادك شرع درادة كجوغا سومالي لا وربحين تا يكوا كلابا وحدكو مغلي دونتان اسلا وركينا بلسا مركا هوري قدر يرو اديك برشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن أوان أكسن داود يالي دلهان تيمب ملك استود عالم كي نغا داوان إيسان كسو دواد وركة تيفيق عالميغا رويال وركو حسي توسا هاتن إذن كاق إيمان يا استوديوغا قلبت كان مغالا دا لندن وحان أو ديار إنو إذن لسعود سيو أنيغو عبد الرساق سولي علي أنكو بلابي وفتي أوهو قامين إيي مدحوينكو حقنك دولاد عراق يا سوغاري مغالا دا مقدشو isagoo kula kulmay halkaas gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya warbixin muurta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay nooga soo dirtay wariyahayaga Deeqo Aadan Axmed kalfadhiyan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xilbanaanta baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari iyo ku xigeenadiisa iyadoo ay soo hadireen 143 xilbanaan kulanka oo ahaa mid gaar ah waxa marti ku ahaa madaxweynaha ku xigeenkii hore ee waddanka Iraq ahna waxaana sidoo kale ahaa ra'iisul wasaaraha waddankaas Iraq Iyad Calawi oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya oo qodob u jeediyay ugu horeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu ka hadlay waxaana soo dhaweeyay markii hore Iyad Calawi inuu ku soo dhawaado waddanka Soomaaliya gaar ahaan kalfadhiga maanta baarlamaanka Soomaaliya الضيوف الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يسعدني ويشرفني في مستهل هذه الكلمة الافتتاحية لانعقاد مجلس الشعب الصومالي أن أرحب بكم أجمل الترحيب معبرا بالأصالة عن نفسي ونيابة عنكم بترحيبي بمعالي الدكتور إياد هشام علاوي نائب رئيس الجمهورية العراقية ورئيس الوزراء العراقي الأسبق وزعيم حركة الوفاق الوطني العراقي ورئيس ائتلاف الوطني العربي الذي يزور الصومال بلده الثاني أن يلقي أمامكم كلمة تاريخية بمناسبة زيارته لمجلس الشعب الصومالي waxaan sidoo kale maanta kulanganaan caadi ahayn isaguna marti ku ahaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo garoonka Aden Cad ku soo dhaweeyay madaxweynaha ku xigeenkii hore ee waddankaas Iraq Iyad Calawi oo isagu maanta baarlamaanka Soomaaliya hor yimaaday Iyad Calawi madaxweynaha ku xigeenkii hore ee waddankaas Iraq soo maray ra'iisul wasaaraha waddanka Iraq ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka jeediyay qodobad dhinacyo badan taabanaysa isagoona sheegay in dawladda Iraq gacan weyn ay ka geysan doonto sida Soomaaliya loo horumarin lahaa waxaana sheegay in safarkiisa uu daba joogo safar dhawaan gudoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya ee ku tagen waddanka Iraq ra'iisul baarlamaan muqar al-akh al-aziz al-akh Umar Abd al-Rashid ra'iis majlis wasaaraha al-muhtaram السيدات والسادة أعضاء البرلمان المحترمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا وزملائي في الوفد سعداء ولنا الشرف أن نكون هنا في هذا الجمع المبارك والكريم وفي هذا المفصل التاريخي الهام نخاطب أهلنا في الصومال العزيز لقد كون الصومال العزيز وشعبه العريق عبر الزمن معلما مهما في ترسيخ الأخوة العربية وكذلك في جغرافيته السياسية المتميزة حيث هو إطلالة واسعة للعرب على المحيط الهندي والخاصرة الجنوبية الغربية للأمة العربية وحارس باب المندب مفتاح البحر الأحمر على المحيط الهندي دقائق أحمد رويال تي في مقدشو مناسبة سهر سرئيس الله سو أغاسمي إسلام رحان تاسنا لغوما موسي سند قردي كنتيني كواد إكسو وريغتي عيدن كابد الصوماليا ولكن قبتي magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya warbixin umurta ku saabsan waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Macallin Axmed waxa ciidanka badda iyo difaaxa heebaha u dabaaldegayaan sanad guuridoodii koob iyo kontonaad
مركي لا أساسي مناسبة أن لغو ما موسي كوي كنتان سنة قردية كسوري يتي مركي دي دبدا لو تاغي إذا ماذا بدا إيه دولة دا سوماليا أيا وحا سيوين لغو دبال تاغي مغالة دا مقدوشو أي عاصمة دا سوماليا كوي كنتان سنة قردية كسوري يتي مركي لا أساسي إذا ماذا بدا أيا وحا سيوين لغو دبال تاغي مغالة دا مقدوشو وحانا مناسبة دا كسوقيب غلا وزيرك غاشانديق اي دولة دا سوماليا تاليها عيدن كحوغة دالكا سراكيشا عيدن مدى بدا رئيس الوزارة كحوغينك دولة دا فدرالكا ايه اي سوماليا يو مسوليين كلاه او كسعودة دولة دا عيدن مدى نيوحا يوحيل سارن يهين الالنتا بدا ان سوماليا او احا بدا لباد اي اوغو دار قارة دا افريكا لرر كيدون يهي سيدح كون سيدح بقول صدن اي سيدح كيلومتر سكويرا وحاس جرم راكيب ششاية او سشرع درا كيغا كلو ميسا بدا ان سوماليا وحاين هلقن اوغو جران سيدا ايو الدفاع اللهايين كلو ميسا تدا سيدا شرع درا وغا كلو ميسا حيبها بدا ان سوماليا بلسي سؤاشي سويدين تنبودن اياه سيدي كرلا وقادة كرات تيادا ايو ابودا عيدان مدى بدا مرها داي اتاقن يهين الالنتا بدا ان سوماليا وزيرك غاشان ديگا دولة دا فدرالكا هي سوماليا عبدالقادر الشيخ علي الديني ايا هالكا سي خطبتك جيدي ايكا تاليا حوق دالك سوماليا رقي قوه ريي وعيدان مدى قالب كسيدا كتر سنة ما حوق دالك سوماليا كتر سنة ايا قطبا انتي مهمك وادام هذا الكي مهمك هاسي يري هذا البدن هام بقوحيا ليري وحان ليه يعي إنان كسو دوية يعني تحالي مركان إزي الوزارة كحلينك دولة الصومالية محمد عمر عارتو والكاسي كهاللي أيا إسن بغادن أسو الجيدي إذا ماذا بدا وحا أن يعني والله قمو ذا هاللي حلقا هادلو وحان دوني يعني هلقا كعدي لبارمو مدوي يعني مدو قوه رئيسا يعني باحدة هذه جرالة وحان كهدلنا برر كينو كهدلنا ولا لا ستحكون يستح بقوله كيلومتر بين درر لكن بعد يدنا وكيل دبر الكهلي أنت مركي لقى مركز لقى هاللي هو اللي بقول يدهرات وأنت تقول كل شيء إلا أي كم مكان أو ما أنت دول دين السلطة أو محكمة عالم محتمد محكمة عالمية أي دول دين السلطة مرحبا إذا ماذا أتاقن هين إلى أن تبدأ أينك أتاقن هين عدوة واسدة مرحلة دولة إذا ماذا ما هيستان تايرو أي كهليان شعبك الصومالية ما هيستان قلب كفلن ويبدو كي دفاع عن عدوغا عبد القادر معالي نحمد عبد القادر كسمايو تيفيق عالمي قاه الرويل مقالة مقدشو قدوميها حزبك وداني عبد الرحمن عرو أو غاري بس أكو ديقاي دوكسيقا بودينكا إذا ماذا بلي ديق وربحن أمورتها قصاب سنة وحا إنو إيقا يوريها يغا فيصل محمد آذن فيصل فيفا قدوميها قلقا قولها وكيلة دا سمالي لاني سمركان او قاميها حسب سياسات كمعارد كوداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو او وليان سراكير ساسره او كترسان اسلح سبقاسي اياسا كسر اسمي او داقح ديجي حارون عفمد او يلان دونتو حافظ دا اكتوبر اي كونفورتار جيسا حافظ داني ام دوين كوغو دنبي باهي فرابدان او قبتي هلي تانكا قوبا عفمد كدب مركي اي كفوغا دين قوبي هي كلا دوانا اي عفمد كي كويا لي كودا هر جيسا سامين نايكو كانتي فيدي تانكا مربا مركا كدنبيسا مجالة dargeysaysi balaadhanayso ay waxay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani markii ugu horeysay dhankooda iyagoo ku dhiirigelinaya shacabiga iyo ganacsatada ay bilaabeen qorshe lagu dhagaxdhigayo iyagoona goobta ka balan qaaday inay qayb ka noqon doonaan dadka tabarucaadka ka geysan doona irgelinta goobtan caafimaad qaar ka mid ah odayaashii sidoo kale haweenweynaha isla xaafadan October ay iyaguna dhankooda erey kooban ku cabiray ahmiyadda gaarka ah goobtan caafimaad ay u leedahay irgelinteedu dadka danyarta ee ku nool xaafadan wadamalihin oo dhaqtar malihin oo malihin saldhig malihin او حنانا ملهين او استيشن ملي وحبابا ملهين با وحابت بلا كاي روفا او داينا مالها مركا وحانو كوبا لانقادنا يهدا ماي حافظ اكتوبر وحاليرينين اندالا او ايالا سواق فريستو وحلا ويدي او قولا دا قلبيدا وحاليري هالكاد وحكارك تاين دولي وحل وحكارك هالكا وحان كمغلا هالكا لكن اندا كالي عود كلمري سيدا مركا ايتاي قود دومي waxaanu ka codsanaynaa waxa naga balan oo balanta hadaanu qaadna reer October hadaanu isku ma u qafbaano ma burino gudoomiye waxaan ugu mahadnaqayaa maadaaba uu yimid halkii kulmiye ka qararay oo inuu noogu yimid baan ugu mahadnaqayna kuuguna ducaynaa bismillaahi kariina waad ku soo baxaysa ilaahay idamki garabna waan ku siinaynaa ilaahay idamki xaqiisa allah ka soo saaro saaritaanka ilaahay baa iska leh ilaahay idamki ku soo bax adigoo caafimaad qaba
أين مدحوين إني ما مدحان مدام عفمان لايني مالها عيسي لنكي سوح يسقنا حلقة سكها ليا فين كجود حس بيجا معارض كوداني حلي بني إبراهيم مهدي بوبا بدك مدة شو الشيء قال وسرد عفمان كوب بلنقاد إلا بس نكهر إنا دستو وحنا كم يصير تجلين هذا ما أنت قدومي أحس بقعد ريح دقي وها أنا وجب باقينا برشيد رجس مال اللي أنا رتجوده هن إن كقريب قطان contribution أنا كوب حيان اسمها حرنت عفماتك عبد الرحمن محمد عبد الله قدوميها أقل كوكيلة دا أهنه جميع حس بقى معارض كوداني أي يسقون جنانة كي جوبتن كهذي يسقون تلمامي قاب كاي حس بقى سوقا جوانتاي قربستك كدت كدن يرتع يكون الجوده هذا الكا رجع عفمات ويمدد يرسوقيين بلن قاضي بدن لسي وسرتك اللي وايس الشيء عند أرسنا يجو يسبب لي ويجو دون جان ما أنت هنا بلابان وحي جوف كذا كهلاً أكو بلابان مركب هلا وأنا هم بليين يا تك حافظة ويشوي عفنا شو بده ويأذوا فك فجيهين إيه كسودة لقالها أنا فعلاً ضد دنيري وبدني حافظني مدة بدنا كسوي حكومة دا سومالي لاند إن لورد الصو إم سي إتش كان وحنو وش يجينا الشعب جا diirananta ay sameeyeen ay isku dayeen iyaguna iska xaqabso Kurdistan inaan xisbiyahan kala qayb qaadan doono oo no contribution ka geysan doono uguna baaqayno taageerayaasha xisbiga gudaha iyo dibadda inay wixii ay u karayaan ay u soo diraan sidoo kale ganacsatada iyo hay'adahaana waxaan ugu baaqayna inay shacabka kala qayb qaataan waxaan isla goobta ka dhagax dhigay dhismahan cusub ee xarunta caafimaad ee yelan doonto xaafadani dhanka kale na hoggaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Erro isagoo sii anbaqaaday ballanqaadkiisa bulshada danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer uu ballanqaaday intii uu ku guda jiray sodaalkiisa la magac baxay samawade waxa uu saaka markii ugu horeysay gudoonsiye deeqdii ugu horeysay bulshada ku dhaqan degmada Balideeg ee gobolka Togdheer oo hore gudoomiyaha uga codsaday intii uu ku guda jiray sodaalkiisaasi in xisbigu ugu deeqo gaari ay ku soo guraan caruurta wax ka barata boardingka ku yaala duuladka isla degmadaasi oo masaafo ahaan dhibaato xoogan ay kala kulmeen ardayda iskuulkaasi u aadaya waxbarashada isaguna isla xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ku wareejiyay furaha gaari nooca loo yaqaano baska oo xisbiga mucaaradka wadani uu ku deeqay bulshada ku dhaqan degmada Balideeg ee gobolka Togdheer ereyo kooban oo odayaasha deegaankaasi ku cabireen aamiyada gaarka gaarigani u leeyahay bulshada ku dhaqan deegaankaasina waxay ahaayeen kuwa u dhacay qaabkan safarkii aad ku baxday ee samawade aad ku aragtay baahida ay u qabaan deegaanka iyo ardaydu ay kaa codsatay aad ka aqbashay aad noo gudoonsiisay muddo yar gaaban ah ilaahay baa mahadle aad baan kugu mahadnaqayna anaguna maanta wixii nagu waajiba ee xusbi ahaan iyo deegaan ahaanba diyaar baan loo nahay xusbiga horta xisbiga maanta looguma kala maqlo bariga galbeedba waa loo dhan yahay waxa uu la soo baxay wadanka gurshada waxba ku qabanaya waanu kaga gudoonay si wanaagsan baan ugu salaamaynaa bahweynta xisbiga ee garabka dhinac walba siyaasiyiinta xisbiga labada musharax cid walba waxaan ka mahadnaqaynaa wanaaga iyo sharafta iyo karaamada noo samayseena Allah haydin si aanu waan ku garba taagana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Erro oo gunaanadkii dhankiisa erayo kooban ku cabbiray sida gaarka ee xisbigiisa markasta uga go'antahay dhiirigelinta iyo sidoo kale garab istaagga dadka inta badan baahida fara badan u qaba helitaanka adeega arrimaha bulshada ayaa isaguna erayo kooban ku yidhi sidan hoyga ama boardingka ee degmada Balideeg baskan xaggayga dambe ka muuqda oo ka dhashay safarkii samawade aanu ku tagnay gobolka Togdheer gobolada kale ee ku tagi doono deegaanada aan soo maray way badnaayeen baahiyahoodu way badnaayeen ama caafimaad ha noqoto ama biyo ha noqoto ama rug buliis ha noqoto hase yeeshee waxaanu mudnaan siinay ardayda duruufaha markaanu eegnay iskuulka hoyga ee Balideeg annagoo la kaashanay taageerayaasha xisbiga waxaanu tixgelinay codsigii odayaasha iyo ardaydu iyo cuqaashu
iyodayaasha deegaanka iyo hablaha noo soo jeediyeen oo ahaa inay muddo ka badan 4 sano ay sugayeen bas xukuumaddu u ballan qaaday muddadan ay ka sugayeen xisbiya kalena u ballan qaadeen marka waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa maalintii la weydiiyey baan ku nidhi anagu xisbi mucaarida baanu nahay xoolo ma hayno laakiin waxaa noogu soo ducaysaan in ilaahay nagu soo asturo marka horta ilaahay baanu mahadnaqaynaa uu nagu soo asturay talaabooyinkaas ka fuliyeen hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka wada ayaa qayb ka noqonaya sida ay tilmaameen qaabka markasta xisbigooda ay uga go'an tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale garab istaaga dadka inta badan faahida fara badan u qaba helitaanka adeegyada arrimaha bulshada oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa taliska laanta socdaalka Soomaaliland ayaa go'aanka madanbays ka soo saaray dadka sida sharci darrada ah ku jooga Soomaaliland warbixin murta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faisal FIFA taliyaha guud ee laanta socdaalka Soomaaliland gaashaan la sare Maxamed Cali Yuusuf Ambaro oo qayb ka mid ah warbaahinta ku hadlay xarunta guud ee taliska laanta socdaalku ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay gaadiid tiro badan oo ciidamada laanta socdaalku ay ku guuleysteen isla markaana gacanta ku soo dhigeen iyagoo ku hawlan taariminta dadka gaadiidkani oo qayb ka ah gaadiid tiro badan isla markaana inta badan ka qayb qaata taariminta dadka dhuumashada ku socdaalaya ayaa taliyuhu tilmaamay inay gacanta ku dhigeen isla markaana ku raad joogan kuwa kale oo ilaa hadda dhuuma laysi ku soconaya halkan la ku arkay total gaadiidka taariibayaasha soo gura waxaa dawladdu talaabo cad ka qaadaysa in dadka gaadiidka ku soo gura ay talaabo ka qaadayso oo aan hadda halka ku hayno ilaa dhowr iyo toban qaarkoodna ay jiraan saldhigyada qaarkood dadkaas waxa weeye dadka ka adeegta ama ku shaqeysta taariibta waa xaaraan taariibtu dalkeenu noqon mayo dal bridge-ka dhimashada ee badda laga galo ee lagu dhinto saddex jeer ka hor baan ka soo qabanay dad taariibiyaal oo dalkaan jaarkanay ka yimi oo badda ku halignay oo ka soo daad gureynay sida darteed adduunku noo arki maayo meel taariibtu fasax ka tahay waa ka mamnuuc waan la dagaalamayna waxyaalaha aanu ka qabanayna waa kuwan isagoo si wata hadalkiisa gaashaan la sare Maxamed Cali Yuusuf Ambaro wuxuu mar kale sii adkeeyay go'aankii xukuumadda uga meeliyalay in dalka laga mustaafiriyo cid kasto aan sharci ku joogin isagoona tilmaamay in wixii ka dambeeya 25 isla bishan talaabo laga qaadi karo cid kasto lagu arko in si sharci darro ay ugu sugan yihiin gudaha dalka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa warbaahintan aan ugu yeedhay maanta in go'aanka xukuumadda ka soo baxay 7-laatankii bishii December in la fulinayo aanan marnaba ka noqon dadku way isdigteen markaan bil baan ugu daray ugumaanaan talagelin inay isdigtaan waxaan ugu talagalay inay ku diyaar garoobaan oo ninkii mushahar ka habsaabay qaato oo ninkii ganacsi lahaa ka tabaabushasto oo aanan annagu bini'aadnimada eegayna qadarinayna dadka dalka ku nool inay dara badalka leeyihiin inay ku tabaabushaystaan ayaan ugu tagalay intaas way dhammaatay waa gabaabsi bisha 25-geeda iskugu iman mayno qof aan ama immigration registration ka haysan warqad haysan sharci ku joogin hadduu arday yahay fiisa ardaynimo aan u diyaar u nahay hadduu shaqaysanayo waxaan u nahay inaan siino work permit ninkaan inta ahayn annagu xiriirada geeska afrika maanta nabadgelyadu siday tahay wax badan oo dalalka jaarkina aan la xiriirno dal badan oo ku soo qaxay dadka yemen ka soo qaxay suuriya ka yimi koonfurta Soomaaliya meesha la ilaalo Soomaaliya dhammaantood waxaan doonaynaa inaan diiwaangelino inaan meel ku hubsano dhaqdhaqaaqiisa socodkiisa meel aan ku sugno waxa uu sidoo kale gaashaan la sare Maxamed Cali Yuusuf Ambaro ka hadlay xarumo cusub oo ay soo kordhiyeen taliska laanta socdaalku isla markaana loogu talagalay in dadka loogu adeego si ay u qaataan baasaboorada iyo sidoo kale waraaqaha dalku joogida goob kastaba waxaan u ogeysiinayaa in xafiisa laga furay lagu register gareeyo ama lagu diiwaangeliyo dadka ku nool oo u kala qaybsamaya dadka aan ahayn sharciga ku soo galay ama dadka sida sifaha sharciga dadku jooga baasaboor leh ama aqoonsi leh oo ku soo galay dadkan fiisid ama fiisi sharci ah haduu fiisigu ka dhamaado waxaanu faraynaa inuu fiisaha xarunta ay timaado cusboonaysto baasaboorkiisa la yimaado qofka aan haysanin passport fiisa loo kordhiyo ama wax dukumentaysi waxaanu faraynaa inay dhamaantood iska registreeyaan xafiisada aanu ka furay dhamaan gobolada ka furay Wajale, Gibiley, Arabsiyo, Hargeysa, Farbara waxaanu ka furay Burco, Ceergaabo dhamaan gobolada way ku daadsan yihiin xafiisadu registration uu ka socdaa si wanaagsan ugu socdaa laakiin waxaad moodaa inay dadku dib isku dhigteen muddadii dhaweeyay aanu ku darnay
laga saabixin maayo warbaahinta waxaan ugu yeerayaa muruuba gaarsiinaya inay ka tababarshaan bisha 25-aad inta ka horaysa waxa hadda muran ka taageeyaan doonaya inaan qeexo qof kasto dalka ku nool registration-ka immigration-ka ayuu soo maraya markuu soo maro ayuu qaadanayaa category ah uu ka shaqeysan kara dalka temporary buu u degi karaa waxaan siin karnaa wax la yiraahdo work permit amba warqada uu ku shaqeysan karo waxa kale oo halka warbaahinta u marinaya dadka qaxootiga ah ee ka shaqeysa dalka wuxuu la mid yahay muwaadinka dalka ku nool waa inuu registered gareeyaa oo immigration ka soo mara dadka waxaan ugu dhugu kalifay inaan soo sameeyno daldal oo jira oo qarana qof iskaga noolaan kara sharci darro laanta socdaalka Soomaaliland ayaa maalmihii laga soo gudbay magaalada Boorame ee xalunta gobolka Awdal waxaa si heer sareysa loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiya iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland warbixin oo murta ku saabsan waxaa Boorame inooga soo diray wariyahayaga Abdullahi Daahir Waais waxa maanta magaalada Boorame lagu soo dhaweeyay UFT uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dalka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxana soo dhaweeyay ballaaran loogu sameeyay duuleedka magaalada Boorame iyadoona shacabka weynaha diyaarka u ah soo dhaweynta UFT-gani ay luuxayeen calaamada astaanka u ah xisbiga kulmiye iyo sidoo kale caleema qoyan ayaa waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada Boorame intaasi kadib ayaa waxay hadallo kooban ka jeediyeen khayriyada magaalada Boorame oo ay ku boogaadinayaan shacabka weynaha ku dhaqan gobolladani galbeedka Soomaaliland inay ka qayb qaataan diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen runtii hawlaha laga hadlaya waxay kala leeyihiin munaasabadaha kala leeyihiin imika odayaashu ka hadlayeen anigoo balo saabkiya waxaan ballan qaaday in mashaariicdu ay sidii loogu talagalay u socoto wadada uu ka hadlayay sundaaku iyo wixii la mid ah waanu ku jirnaa hawshoodii deegaanka diraadraas baanu salaamanaa waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad u soo dhaweyseen waqtigan ee aad u qiimeyseen waana mid calayna ahaan jirtay waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa anoo ka wakiilaa waftiga waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhaweynta ka duwan soo dhaweymaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka weliba sii gaara meel fog ka soo go-ay kalgacalkuna muahayne ee dhallinyarada iyo caruurta iyo hooyada iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkaba farxadda wajhooda ka muuqatiya sidoo soo dhaweeyeen aad iyo aad doon idinka mahadnaqaynaa waxaynu maanta u soconnaa oo socodkaygu yahay waxay ka bilaabmi doontaa gobolkii Awdal oo Awdal isla la isku dhahdo diiwaangelintii codbixiyaashu waxay noo bilaabmaysaa sabtida oo bisha 13 tahay waxaan maanta idinku soconnaa oon idinku leenahay idinku dhiirigelinaynaa in nin walba xaqiisa dastuuriga ah siduu fushan lahaa eed u qaadan lahayd ee kaarka codbixiyaha ood beritoole codkiina intaad rabtaan qaranka inay xukunto hadday heer madaxweyne tahay iyo hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay gola degaan aad hadda ku dooran doontaan waa ayaanu soconaa idinku dhiirigelinno ood u diyaar garoodaan idinkoo dhan walba ee nabadgelyada ilaalinaya sharaf iyo karaba ilaalinaya inaan u diyaargaroodo maanta ku soconaa isku soo wada duuba soo dhaweyntani loo sameeyay waftiga ayaa waxay ahayd tu ayna u wada kicin shacabka weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal wa Cabdillaahi Daahir Waais TV-ga caalamiga Royal magaalada Boorame warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenii warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga Royal xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali intan warkankiisa xiga dib ugu kulmayno aniga iyo asxaabtiiduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.